بسم الله الرحمن الرحيم. مكبر أبو من سلتهين والسلام يا أمان أمدخ قلنا قارهان أمدخ بوصاص اللي في إقوال كبير والسلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكا هو أها نين قيطة وحيالها سهك إيا من بسك إيا بورمها إيا وحنا قارنا إن أكنت نقع بوشي غي ما أشكوش غي ستري إلا شيرا تصنا مدخ بوشي غي سنة إلا إلا تنحليها سم بصوغة لبلان ألا فكي ميلي رهدو مركا بكل هو adigoon buliska dabadan bay ku hayeen oo waa buliska soo qabtay waan la keenay ee saldhiga bartamaha la keenay ee insha Allah haddana sidoo ku jiraan waayahay muddadii inta aad sheegtay 22 sano ahayd boosaaso uu ku sugnaa ma jiraan dhibaatooyin kala duwan oo dad uu geystay ama waxyaabaha uu isticmaalay oo kala sixirka oo kale ee dad uu ku dhibaatay ma jiraan talee oo laga warhay ilaa hadda ee hadda waxaan ka warhelay oo hadda aanu ognahay ma jiro laakiin umad badan bay dhibaateen aan kaano oo waad aragtay maana walba dadba jirka qeylinaya oo waana sixiray iyo kaana la yeelay ee ninkaanu wixii ku shaqeysanayay waan hayna hadda ee xeelad qashin oo caws iyo lafo iyo xargo isku xiran iyo galaayo kale toosalool iyo xeelad qashin qashin oo isku xiran iyo waxaas ay ku shaqeysanayay marka wixii waan hayna ee waan soo bandhigay rasuulka xaqoodan ku geeyayna kulaysa uun dadka deegaanka ugu waxay dhibaateen warbixin ka hayna kulli cid cabanaysa hadda ma jiro laakiin umada reer buldaan maanu wala dhibaateenayo hadda cid dhibaateenayso ayuu dadka dhinacyada ka dhibaateenayso waayahay midii sheeg markaad wareysateen waxyaabaha ku kalifay in talaabadan arrintan uu ku kaco kulli waa waxaanu ka shaqeysanay isaga dee wax uu ku shaqeysto oo bay u tahay isagaas uu sheegay lacag buuna ka qaata $50 muqayn ka qaata qayb lacag ka qaata dadkan ninba waxaan ka qaadan jiray uu yiri marka waa mihnad uu ku shaqeysto wey waayahay ma jiraan marka dad kale oo ciidamada ammaanka ay la soo qabteen ninkan oo weheliyey ninkan taa jira oo la soo qabtay oo isaga ka horreeyey laakiin ninkaas hadda baartaan ba ku socota ninkaas kuna wax ku cadi ma jiraan laakiin ninkan ayaa wax ku cadiyihiin oo qiraal ah ninkaas qiraal wey waayahay xaafadee laga soo qabtay marka ninkan afadaa niyo waxa la soo qabtay buuraha oo u dhow quraha goola waa gartay marka ciidamadu ma ka warhayeen ninkan meesha uu ku sugnaa iyo xilliga uu waxa sameeyay mise howlgal ciidanka ay xaafadda ay ku qaadeen baa lagu soo qabtay ninkan ma inta kale howlgal ciidanka ku tala galeen oo ay arrintan ugu kaceen ugu soo qabteen oo guddiga nabadgelyada iyo ay ka dambeeyeen oo arrin la socday waa ninkan waay dhanka kale bal wax ka warata howlgaladii xaafadaha ka wadeenay ammaanka ee boosaaso maadaama taliye saliga tahay waa sidee hadda xaaladda ammaanku waa fiican yahay alxamdulillah hadda ammaanku waa fiican yahay waxaan laga shaqeeyaa ammaanka oo kulli ciidamada howlgalka ku jiraaniin waxaan rabaa inaan ka codsado shacabka reer buldaan gaar ahaan ummadda boosaaso degan amniga iyo nabadda shaqada kana tahay cid kale dan uma aha dadka nabadda inaga ku nool nabaddayduna kuma noola marka in laga shaqeeyo amniga oo nabadda laga shaqeeyo oo boliiska lala shaqeeyo walaama amniga lala shaqeeyo oo guddiga nabadgelyada gobolka lala shaqeeyo oo la soo sheego cid alla iyo cidda dhibaato ku wada waxay doontaba ahaateen nooc allay noocay doon ha ahaadeen in laga shaqeeyo arrintaas oo lagala shaqeeyo dowladda lagala shaqeeyo maamulka lagala shaqeeyo ayaan shacabka codsanaynaa maxaa yeelay hadda tan oo kaleta ka mid ah hadde sixirka oo ogtay waa wax inkaara wey sharcada islaamkuna ay fogeysay oo aada loo nacay way loo fogeeyey wey marka waxyaalahaas oo kaleeta ummadda lagu baabi'inayo in la soo sheego waxyaala kaleeta abdixmada keenaya cid kasta oo amniga halkan duuneysa inaan la qarin ee shacabku ay usoo sheegaan in laamaha amniga oo lada socodsiyan baan ka codsanaynaa aadbaan idin salaamaya idinka taliya ugu dambeyntii marka waxaa soona noqotay dhalinyarada xilliga habeenkii mobilada furto oo dadka dhibaato u geysta meel fog aan ka imano xaafadaha magaalada ka yimaada kuwaasi maxaa ilaahay hadda talaabaha ka qaadeen tali hala socota hadda kulli waxaynata talaabaha laga qaaday inta maalin walba waa la qabanaya xabsiga la geynayaa xaqiiqna hadda waxaan leeyahay kuwaas way soo yaraadeen kiiskaas aad bay hoos ugu dhaceen hadda dhibkii hore oo aad u badnaan jiray ma jiro waa hoosta u dhacay kiiskaas aad bay hoos ugu dhaceen waana howlgalka iyo amniga ee laga shaqeeyo weye ciidamada amniga ka shaqeeyan weye bay hoos ugu dhaceen arrinta aad baa loo yaray hadda waa meel dhif ayaa laga soo sheegaa arrintaas aad bay hoos ugu dhacday laakiin mar walba waxa weeyaan waxba ma qaban karaan qof keliya amniga markii la qaybiyo shacabka qaybta ugu badan 160 shacabka iskale afartan bay ku leeyihiin amnigu soo qabashada iyo ka hortagidda iyo wax saas laakiin cidda laga rabo inay la shaqeyso oo soo sheegto meel kasta wax joogaanin haddana aad bay nola shaqeeyaanin aadan uga mahadcelinaynaa laakiin waxaa rabaa in laba jibaaraanin arrintaas oo shacabku inaad ulaba jibaaraan oo ay ka shaqeeyaanin oo cid kasta oo dhib ku haysa ummadda ay soo sheegaanin aad iyo aad baan ula cuseynaa shacabka wayna mahadsanyihin haddana oo aad bay nola shaqeeyaanin shacabku oo aad baan ugu mahadcelinayn tali waxaa la yidhahdaa marka dhalinyarada noocaas oo kale ah falalka noocaas geysata laamaha amniga ay soo qabtaan oo saldhigyada ay keenaan lasoo xiro waxaa ka dab yimaada waalidiintii dhalay marka
محاوله باغلد والدين تاسي دنياده سفرالكاسي ايغو وان توغان horta niyo waxaan idin dareemay walaan baan leeyo waalidintu waa gartooda dad wax dhalay weeyeen mahad masaayid buu waxay sayn u jiro warka ma hayaan meesha uu jiro iyo meelaha la soo qabtay laakiin waalidintu waxaan leeyahay ilmahooda oo fadhiyeen meelaha ilmahoodu ku dhameeyeen iyo meelaha ay maraaneen iyo ilmahooda la socdeen in arinta ilmahooda aad u socdaan in baan ka cusnaan waalidinta qofka fiisa buu galana wax weeyaan ilmaha dib buu ku keenaya waalidka dib buu keenaya adduunyo akhiraba marka waalidintu inay arintaas aad uga feejignaadaan oo ilmuhu hadduu dambi leeyahay iyo daba qabsan oo yan oran noo sii daaya iyo yan daba joogin baan ka codsan lahay.